xildhibaan indho ka tirsan golaha guurtida soomaaliland oo warbaahinta maanta la hadlayay ayaa si adag uga hadlay xaaladda guud iyo xasiloonida laascaanood, sidoo kalena waxuu hoosta ka xariiqay in bulshada iyo waxgaradka cuqaasha iyo dhallinyarada laascaanood ay jeceshahay nabadgelyada islamarkaana ay ku dhaqmayso, laakiinse daantaasiga iyo colaadahaba laga soo hurinayo maamulka puntland. Geesta kale waxauu xildhibaan indho indho wax lagu farxo ku tilmaamay hadalkii shalay toole kasoo yeedhay madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi, isla markaana uu ku tilmaamay mid ay ku tiirsadeen bulshada kala duwan ee laascaanood. Waa maqlayseen madaxweynaha iyagii international community-ga weliba Maraykanka iyo Ingiriiska hormood ka yihiin, annaga wixii naloo soo jeediyey weli waanu aqbalay, welina waanu husocnay. Ciidamadaydu awood bay u leeyihiin saacado yar inay garowga kaga soo hadlaan, laakiin way ixtiraamayaan reer nabi aadan iyo heshiisiinta ay wadaan. Cid kastoo wanaag wado waan soo dhoweynaynaa. Xalay waad maqlayseen madaxweynaha iyagii dadweynaha reer laascaanoodna waanu u sheegnay, iyaguna waa xogogaal cidda mar walba soo duulisa. Waxaanu leenahay dagaal wiil baa ku dhinta, labada dhinacba wixii ka dhintay waanu ka xunnahay. In dhiig damba daata ma doonayno. Waa bilihii cibaadada, waa bilihii ilaahay dhiigga xaaraantinimeeyey. Cidda wada waxaanu leenahay war joojiya. Weliba nimankaanu tolka nahay waa dhiirran, nimankaan isku dowladda nahay wayna maqlayaan. Alaalay wax ka jira ma jiro. Xalay human rights commissionkii baa soo eegay, wax alaaliya waxaanu leenay ma jirto. Waxaanu daweyno, waxaanu wanaajino. Xaasaskoodii waxay arkayaan, eheladoodii baa arkaysa. Dayac u dhiman maayaan, dawlaan u dhiman maayaan wax dhaawici. Wixii maxaabiisi xuquuq bay leeyihiin, xuquuqda ay leeyihiin waanu garanaynaa. Jilicsan yahay kuwii xariga badnaa nagama tegin. Insha allah inta tagtay waa in yaro xarig yaro ah. Waxyaabahaanu xabsiga u adkaynayno ee xabsiyada caalamka inuu la mid noqday anu iminka hawshoodii u nimid ayuu ka mid yahay. Insha allah waxaan rajaynaynaa kuwa tegay inay lasoo qaban doono, inkastoo dadkii dunuubta waaweyn galay aanay ahayn, haddana adduunka o dhan way ka dhacdaa. Dowladda Soomaaliya dhex maha, dowladda Itoobiya hadday un soo ogolahay, laakiin Soomaaliya iyadu waa ta dagaalka wada. Ninkii dagaalka waday inuu dhex iska dhigana daadigaa macadligaa ku siinayna anigoo iska daayo annana iyo heli mayno. Kleer weeyaan, hubkoodii baa lahayaa, maxaabiistoodii baa lahayaa, taangiyadii gaalkacaya iyo ka yimid beledweynaa lahayaa, wax la kala qarsanayaa ma jiraan. Cumar Shafi, Telefishinka Caalamiga, Badcast 24 TV, magaalada Hargeysa.